oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halka kulligeen isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan ku tashanno ilaahayna tawakalno macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa waxaan yidhi shisheeye biyo sacbada looga dhargaa waxaad u aadan qabsan qof shisheeya kuu qaban maayo shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno gacmaheenna aan ku dhisan karno wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo soomaaliya khaasatan dhalinyaradana ay ku dayan karaan waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan gacmaheenna aan ku dhisanno waxaan u mahadcelinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha maxaa yeelay la'aantood waxaan ma dhacdeen runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsada soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha rayidka oo waqtigooda geliyey waxaan ka hadlaynay waxay ahayd usbuucii hal saac ama labo saac inaad danta guud geliso sida tan oo kale tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoon aan fadhinno oo weliba sidii hore ka qurxoon inaan dalka sidii hore iyo si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagno kulligeen soomaali waa nooshahay soomaali waa nool nahay wax walbana waa haysannaa dad waa haysannaa kheyraad waa haysannaa laakiin waa inaan u istaagno waa inaan u istaagno waa inaan ka shaqeyno midnimada midnimadu waa xoog ummad midaysan lagama adkaado ummad midaysan waxaysan qaban karin malah ummaddu hadday kala qaybsan tahay waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay maxaa noo qabsoomay qaybsanaanshuhu waa burburis in wax la burburiyo iyo wax la hadleeyo ummadda markay isu timaado oo ay midoodo caqliguna waa midoobi dadka fiican ayaa soo baxaya laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya hadda qof xun maxaa ka sugaysa adiga qof xun muu dhisi karaa tiyaatarkan qurxoon muu dhisi karaa xaqiiqatan tan daliil waxay u tahay waa ku celinayaa isku duubnaashaheenna wada shaqaynteenna midnimadeenna wax weyn ayay noo goysaa waxay noo goysaa afrika inaan hormuud u noqonno ayay noo goysaa adduunka in nala tilmaamo ayay noo goysaa waxaan leeyahay oo qayb ka ah in isxilqaan iyo dhismaha dibudhiska dalka la qabto waxaa koow ka ah in la helo dadkii wacyigelin lahaa suugaantii heesihii gabayadii hoboladda waaberi waa soo noqotay hoboladda waaberi waa soo noqotay hooyadii fanka waa soo noqotay waxaan rabnaa inaad dadka baraarujisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan oo wadaniyadii aad ku gabaydaan oo aad geeraaro ka tirisaan oo heese ka tirisaan oo dadka lagu wacyigeliyo wadaniyadu waxay tahay dal jaceylku wuxuu yahay midnimadu waxay tahay hawshiin inaad qabsataan soo goobtiini laydinma dhisin maxaa sugaysaan marka waxaad sugaysaan waxay tahay dadka wacyigooda inaad korisaan oo kor u qaadaan oo aad walaalaysaan soomaali waa walaalo waa la isku diray dad xun yaa isku diray inaad ku walaalaysaan geeraaradiina iyo ilaahay haybadda hibada uu idin siiyey insha allah waa guulaysannay soomaali waa guulaysatay waa soconnay waana socon doonnaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu